tan kale waa la socotaa arrimaha ka dhacay gobollada waqooyi galbeed siba sool gaar ahaan laascaanood. arrintan hadda ma bilaabanin, hadda ka hor burca iyo hargeysa dadka laga soo masaafuriyey. Waa markii saddexaad aan u malaynaya arrintaas dhacday. Xataa markii burca iyo hargeysa dadka laga soo masaafurinayay, waxaa jirtay gawaaridii dadka lasoo saaray gaari ka mid ah oo ay dadkii lasoo saaray oo meesha ku gudoomiyaa jiray oo 25 qof ku dhimatay. arrintaas xataa waa arrin noo qoran waaye aan mustaqbalka aan ku madax maxkamadeynayno. runtii hadda waaba waxaa dhacday wax aad u foolxun oo runtii aad arkaysid in caruur iyo waalidkood ay soo kala tagaan, naagihii guryaha looga galo ayagoo qaawan baabuurtii lasoo saara, qaarkood ah aysan haysanin xataa jalbaabkii ama maxaa ladhahay garbsaaradii. Waa arrin foolxun ay sameeyeen waay maamulka Somaliland uu u weyn yahay Muuse Biixi. runtii haddaan taariikhda kaaga sheekeeyo, dadkaas waa dad soo barakacay oo abaaro soo barakiciyey, dagaaladii sokeey soo barakiciyey, qaarkood 30 sano ay meesha joogeen, qaarkood hanti ay ku yeesheen. annagaba hadda ka hor haddaa xusuusan tahay abaartii dabadheer waa 1977kii 1977-dii dadka soo qaxay waxay u badnaayeen dadkaas gobollada waqooyi galbeed oo ku soo qaxay maxaa ladhahay koonfurta. waxaa loo soo dhoweeyey waa ogeed, dhulaa la siiyey, beeraa la siiyey, waa ka guursadeen, ganacsi ay ka sameeyeen, ilaa ay hadda dadka madaxda hadda oo dowladda dhexe ku jira qaarkood, ma rabi inaan tilmaamo wasiirada iyo dadka aqalka sare ku jira, waa dadkii maxaa ladhahay Sablaale, Kuntruwari, Dajuma, Shalambuud, Janaale, ilaa xataa Bakool qaaraa la geeyey, meel la yihahdo Garashweyne waa la geeyey. waxaas waa loo soo gurmaday ilaa ay hadda waa degan yihiin. waxa waaye annaga shacabna ma rabno inaan dhibaato aan gaarsiino, waxaan nahay maxaa ladhahay xildhibaan qaranaan nahay, laakiin waxaa foolxumo ah dowladdan oo maxaa ladhahay oo dadkaas ay usoo qaxinayso ay odhanayso dadkaasi waa shabaab, shabaab dadka noo keenay oo kasoo waday Afghanistan, waxaa hogaaminaya gudan u ahaa waddanka keenay, hadda meesha keliya ay ku sugan yihiin aniga deegaankayga hadda degmada ufuro ayaga haysto, nin maxaa ladhahay kasoo jeeda Somaliland ayaa mas-uul ka ah, waa fahamdino. sidaas oo kale tiyoglo nin waxa waaye dadkaas waxa waaye shacabkooduna waa joogaa, deegaanina hadda waa ku haystaan. markaan saa ka warqabtid qaraxii ugu horreeyay Cabdullaahi isu dhacay, nin Soomaaliland kasoo horjeedaa sameeyey ama meeshaas qaraxaas ku sameeyey oo boqolaalo qof ku dhimatay, qaraxyada maalin walba ka dhaca ayagaa waddankaas keen. ninkii ugu horreeyay oo xildhibaan ah oo isku qarxiyay maxaa ladhahay saad ka warqad muuqaal uu soo dhigay xataa oo garoonkan Muqdisho weerar ku soo qaaday oo nin la yiraahdo badbaad ahaa. markaan ayagii waa nala joogaan, ma dhahayna annaga maxaa ladhahay shabaabatiin, macnaha dadkii ma inaan dhahno waa qalad, waxa waa shacab masaakiin ah aan waxba galabsanin, shabaab qolo walba waa ku jirtaa oo Soomaali ah, dadka ugu badanna ayaga waay. markaan dadka nagu soo duulina ayaga waay. dadkii masaakiintii ahaa oo 1990-gii dagaaladii ahligii markay dhaceen barakaceen meesha tageen oo runtii 30 sano joogay ka guursaday, haddii maanta hantidoodii la qaatay, haddii caruurtooda ay kala dhuntay, haddii naagihii qaab sida foosho xun loo galay uu sameeyey taliyaha qaybta booliiska ninka la yiraahdo Axmed Cabdullaahi Cabdiya la yiraahdaa, ninkaasaa sameeyey meel walba. hadda aniga waxa waaye aniga xildhibaan qaranahay oo shacabka Soomaaliyeed, waxaan kaloo ahay baarlamaanka Afrikan ku jira madaxda ugu sarreysaan ka mid ahay, qoraalan gaarsiinay, waxaan rabnaa inaan maxkamad la tiigsano meel walba ah, hadduu xataa safar ee dibadda aadahay taliyahaas iyo Muuse Biixi naftirkiis waa ninka amarka soo bixiyey waay, waa la tiigsanaynaa. waxa waaye runtii waxa ay sameeyeen waa wax aad iyo aad u falxun waay. waxa waaye Soomaaliya maxaa ladhahay qof walba waa ku jiraa shabaabka, inay annaga taarget ahaan ay dadan waxba galabsanaya qaraxa hadda bay inooga ka dhacay oo dadaa ku dhintay. waxaa loo soo sheegay dadka qaraxa sameeyey inay dadka deegaankaas ay kasoo jeedaan, dadka ugu badan waa ciidan 3,000 oo ciidan ay meesha ku haystaan. aada umaadsantahay arrimahaasi ma xaqiijin karno waa aragti meesha ka soo qaxaan, balse waxaan jecelahay inaan su'aalo kale ku weydiiyo. aniga xaqiiqdan ka hadlaya waa taa fursado badan oo sii daa waa ku jirtaa, waxa ugu badan waa ayaga
inay shacabkaas badbaadiyaan ay ahaayeen. Waxa waay hadday ku eedeynayaan dadkan shacab shabaab waa ay leeyihiin, dadkaas shabaab ma aha. Markan waxaan kuu sheegayaa qolooyinkan halkan jooga, haddoo aqalka maxaa mas-uuliyiinta ugu sareeya cabdi xaashi ka mid yahay uusan ka hadlin madaxdii dalka ugu sareeya ninkii soomaaliya qarannimadeeda mas-uul ka aha waa maxamed cabdulaahi farmaajo, arrintaa inuu ka hadlayahay dadkaas loo gurmadayahay oo runtii wada qaawan oo aad arkaysid markaad muuqaaladooda aragtid oo naagtay ku leedahay anoo qaawana laysoo waday oo baraxun meeshaan garbasaar aysan wadanin, caruurtooda ay kasoo wada tageen, jirdil lagu sameeyey qaarkood, hantidooda la dhacay. Dowlad qaran ninka matalaya madaxweynaha maxamed cabdulaahi farmaajo inuu ka hadlo si degdeg ah, waxaa la rabay dadkaas inuu u gurmado. Waa nasiib darro waay dadka oo maxaa la matalaya Soomaaliland oo halkan joog oo runtii ugu weyn yahay cabdi xaashi iyo maxaa la madaxda qadar maxaa la mahdi qadar, nimankaasna inay ka hadlaan ay ahayd oo dhaliilaan dadka ay kasoo jeedaan. Fursado badan aan ku siin doonaa go'aankaasi Soomaaliland, inkastoo si rasmi ah madaxda aysan kaga hadlin, haddana dadka deegaanka ama saraakiisha ee carbaado waxa ay sheegeen in arrintaasi ay timid kadib markii falal amni daraa la xiriirta deegaanadaasi in badan ay ka dhaceen, si markaasi ay go'aan u qaateen go'aanka noocan ah. Marka haddii go'aanka noocaas u qaateen oo ay sheegayaan in magaalada dhibaato badan ay ka jirto, adi maxay kula muuqanaysaa? War haddii ay arrintaasaan kaaga jawaaba, ani hadda maxaan ku dhahay deegaanada aniga aan ka imaaday waxa waaye maxaa lahay shabaab haysto waa faandino shabaabkana Soomaaliland waaye. Waxa aniga deegaanka ka yimid ufur oo la yiraahda degmada weyn waaye oo maxaa lahay ugu wax soo saarka badan, ninka haysto oo amiirka ka ah waa nin Soomaaliland kasoo jeedo waaye. Shabaab annaga wax Afghanistan loo keenay Soomaaliland loo keentay, waxa ay dadkeena u taargeetsanayso ma aqaani aniga cudurka oo maxaa lahay ay qabaan ay dadkeena ugu soo duuleen deegaanada inay kusoo duuleen qaraxyadii ugu horreeyay ayagaa ku sameeyey. Dhegeysi, waxaan kuu sheegaa dadka inay ku tilmaamaan dhegeysi, dadka sool degan iyo sanaag iyo burca war hadda maaha afar jeer ay soo qaxiyaan dadka ay ku tilmaamayaan dadkan waa shabaab. War shabaabka annagaana waa deegaanadeena naga soo ceyrsateen, shabaab Soomaali dhan ba ah, Soomaali dhan baa ku jira, dadka ugu badanna idinka waaye. Ma aha inaad dadku ku taargeetsataan inay shabaab yihiin. Runtii waxaan kuu sheegaa xaqiiqda dhegeyso, waxaa laga rabay dhegeyso shacabka, hataa waxaan dhaliilayaa aniga shacabka Soomaaliland, ha ahaadaan maxaa lahay dadka sool iyo sanaag degan, ha ahaadaan Hargeysa iyo Burca dadka degan, waay ay shacabka ugu dhiidhin waayeen, ay ugu banaan bixi waayeen halkaas ay sameeyeen madaxdooda maxaa lahay Muuse Biixi. Ani waxaan ogahay Muuse Biixi iyo Faysal Waraab wallaahi waxaan xusuusanahay deegaanadani ka guursadeen ayagu qaxootiga la keenay oo abaartii daba dheer gawaari intii laga soo saaray dhulkooda intii la keenay dadkii intii wax ku barti waay mas-uuliyiinay ka hayaan taliyaalay maya shakhsiyaad dhegeyso. Ninka madaxda ah hadduu qalad galo amarka uu asagaa soo bixiyey mas-uuliyadeedan asagaa qaaday, asagaa la xisaabtamay maxkamadda aduunkana waa u gudbinaynaa wax alla wixii dadkaas ku dhacay. Laga soo bilaabo 25 qof oo lagu dilay maxaa lahay markii ay soo daadgureynayeen dadka oo Burcay Hargeysa laga soo raray gaariga la gudoomayay, ilaa ay hadda 3 jeer ayay dadkan soo musaafuriyeen. War dadka miyaysan Soomaali ahayn? Waa gabagabada barnaamijka aan sida soo gaarnay xildhibaan, maxay tahay tallaabada xigta ee mas-uuliyiinta dhaqaalaha ugu badan oo waddanka maxaa lahay deegaanada aan kasoo jeedo waa dadka Soomaaliland waay. Annaga ma rabno inaan dadkaas waxyeelno, waa dad walaalaheen ah, Soomaali ah, cid taabanaysana male, waa shacab, waa nala degyihiin kumaan maxaa lahay boqolaalo sanay nala deganayeen. Laakiin shacabkaas waay ay ugu dhiidhin waayeen, ay u badbaadin waayeen dadkaas masaakiinta ah, ay ayagoo qaawan gawaari ay u soo saarayaan, ay xataa qaarkood laad intay haraanti ku dhuftaan ay baabuurka ku saarayeen. Waa nasiib xumo waay, waa colaad waay, waa dad nagu soo duulay, koonfurta ku soo duulay, maxaa lahay dadkii meeshaas lagu soo duulay. Xildhibaan ahaan, tallaabada xigta hadda ay qaadaysaan marka laga soo tago inaad warbaahinta ka hadashaan oo aad sheegtaan in maxkamadda aad la tiigsanaysaan, maxay tahay tallaabo xigta ee aad qaadaysaan oo ku aadan dadkaas sidaa ugu gurmi laheedeen? Tallaabada hadda annaga aan qaadayno, dadkii waa la soo qaxiyey, waxay joogaan Puntland ay joogaan, runtii aad iyo aad Puntland madaxdooda ugu sarreeya maxaa lahay Deni, madaxweyne Deni iyo sanyare iyo ninka la yiraahdo maxaa lahay duqa magaalada ee hadda gaalkacay oo aad u soo dhaweeyey, shacabkii meeshaas ay u kaceen, dadkii dhar iyo cunto ay u qaybinayaan, horta mahad gaaraan siinaynaa. Waxa waaye waana waajib, waa shukrak calaa waajib waay. Ra-iisul wasaaraha waa ka hadlay, laakiin waxaan rabnay hadal waxba ma taraayo, keyga hataa hadalkayga waxma taraayo. Annaga dadkaas dadkii ka dambeeyey saas yaali maxkamadaan geynaynaa, inaan aniga tago waa tagaynaa.
tan kalena waxaan ku sheegaynaa maxaa la lahay wafdi ayaa la dirayaa maamulka koonfur galbeed uu noogu weyn yahay maxamed cabdicaziis lefti garan oo hadda guddi qiimeyn uu xagga u diri rabo runtii abaabulkeeda la wadaa guddiyo ayaa aadaya sidii ugu dhaqsiyaha badan dadkaas ma u mahad celinaynaa hadda annaga waxaan rabnaa dadkaas in la badbaadiyo deegaanada maxaa la lahay meel la dejiyo dhaqaale loo aruuriyo oo runtii dadkaas la siiyo gabaad iyo maxaa la lahay waxay hugsan lahaayeen iyo sheeg harkay geli lahaayeenba waxa waaye dadkan ayaan maxaa la lahay runtii hay-ado badanaa jiro meeshan in loo gurmado waay annaga tallaabada hadda aan qaadayno waa inaan meesha tagnaa aan soo qiimaynaa runtii wixii jiro wixii annaga aan karaankeen ahaan aan u geynaa shiraraa socdo maamulka maxaa la lahay cabdicaziis lafti garan qadkan ka wada xiriirnay arrintaas gurmud deg deg ayuu u samaynayaa hadda runtii aad iyo aadan ugu mahadsan yahay cid alla ciddii dadkaas dhaliishane oo ra-iisul wasaaraha uu hadda arrintaas tiiraanyada ka muujiyeyna isagana waa mudan yahay laakiin madaxweynihii qaranka soomaaliyeed maxamed cabdullaahi farmaajo waxaa la rabay maanta in diyaarado badan dhaqaalo loogu aruurinayo dadkaas in dhaqaalo loo geeyo cunto loo geeyay aheyd oo runtii uu isaga naftirkiisa mas-uuliyiinta isagaa ugu sareeya shacabkaas isagaa matalaya waa dadka hadda uu doorashada maxaa lalahay uu rabo inuu maxaa lalahay la doortana rabo ani tala waxaan usoo jeedin lahaa shacabka somalilan ogaada annaga inaan idinka fiican nahay deegaanadeen aada degan tihiin qaarkood deegaanadeen aada xoog ku haysataan aan haba yaraatay waxba la idin yeeli doonin dadka maxaa la idin badbaadinaya shacabkiin badbaadinayan aan nahay annaga mas-uuliyadda ay naga saaran tahay laakiin shacabkiina waxaan ka rabnaa inay maxaa la ku mudaaharaadaan banaanbaxyo ay sameeyaan ayagoo lid ku ah madaxda dalka ugu weyn yahay Muuse Biixi. Muuse Biixina kama harayno nin walboo annaga koonfur galbeed ka soo joogo dibadda iyo dalka hadda waxaa lagu dhaqaaqay warqad dacwad ah in laga geeyay maxkamadda dembiyada barke waxaa waaye annaga hadda tabaran xagga ku tagno ma laha laakiin waxaan kuu sheegaynaa afkeena waa shaqaynaa qoraalkeenana waa shaqaynaa laakiin shacabka somalilan inaan waxba la yeelaynin aan halkan baaq ugu dirayaa laakiin waxa waaye shacabkaasna inay ku banaan baxaan dhiig miiradkaas ayaan ugu dhacay aad ba u mahadsan yahay kaas waa Xildhibaan Idiris Cabdi Dakhtar oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dhanka kale xubin ka ah xildhibaanada baarlamaanada ban africa islamarkaana aan aad ugu mahad celinaya oo caawa studiaha telefishinka soomaali kabal marti inoogu ahaa islamarkaana aynu ka wada hadlaynay dhowaan maamulka somalilan markaasi dad markaasi uu ka soo tarxilay sida ay sheegeen magaalada laascanood ee gobolka sool arrintaasi uu walaac xoogan ku bartay guud ahaanba dadka soomaaliyeed gaar ahaan kuwa kasoo jeeda koonfurta xildhibaankana si gaar ah iyo dadka inta badan halkaasi kasoo laga soo masaafuriyana uu matalayay barnaamijka